warshadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay ta ugu weyn ee geeska afrika laga hirgelinayo ee la xidhiidha arrimaha kalluunka. Maamulaha guud ee warshadda somtuna ee kalluunka laga hirgelinayo magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil, ismaaciil sheekh saalax, ayaa u sheegay warbaahinta in ay ka shaqayn doonaan dad gaadhaya ilaa iyo 18,000 oo qof, kuwaasi oo ka kala shaqayn doona gudaha warshadda iyo dhinaca badda. dhismaheeda dhammaanteed waa soo dhamaystirantay. Runtii waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah oo aan inji asaaska noo kalifay dalkeennu wuxuu ku faanaa bad baan leenahay, lakiin baddu mala konteena ku imadeenu ku ima jiri keliya, laakiin ciida ma gasho. Marka runtii waxaan noo sababay inaan galno baahida shaqo abuur ee u baahan tahay bulshada, oo aan u maleyn aan dareensanayo ogahay niyadsamida hantidan dadkani ay dareemeen. Waayo waxaan ahaa horweyankan ahaa waa ugu horeeya oo insha allahu ay weydiiyeen dhankaantiiladahay intoo qofka shaqaynaysa barnaamijka. Marka insha allahu ilaahay ugu mahadcelinayaa in barnaamijku uu kolay jumladooshiisa aynu gaarno. Waxaan noo raacda 400 ayaanu soo dejinaynaa kaluuna derbey shacabkeenu awood xoog kuma hayaan inay badda kaluunka ka isticmaalaan gudaheeda. geesta kale, wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Mustafa Maxamed Cali ayaa tilmaamay faahfaahin dheeraadana ka bixiyey shaqada ay qabanayso, noocyada kalluunka ay soo saarayso, iyo weliba lacagta ku baxaysa. Waxaa maanta dhammaantay oo farxad weyn noo ah inaanu soo booqanno warshadda Somtuna. Somtuna oo loo akhriyay warshadda Somaliland Tuna, warshadda oo noqonaysa warshaddii ugu weyneyd ee abid eyi Soomaaliyeed laga dhiso oo ah warshad kalluumaysi. Warshaddaasi maalinta waxay soo saaraysaa 400 oo tan, waxay kaloo soo saaraysaa 10,000 oo kartuun. Warshaddan maalgelinteeda waxaa ku baxay lacag gaadhaysa ilaa $50 million oo dollar. Warshaddan wax ka bedeli doontaa suuqa shaqada ee Somaliland, waxay wax ka bedeli doontaa dakhliga dowladda soo gala ee Somaliland, waxay wax ka bedeli doontaa lacagta adag ee dalku dibadda ka helo, waxay wax ka bedeli doontaa ganacsiga Somaliland iyo dalalka inala jaarka. Warshaddan sidii mas-uuliyiintii ugu horreysaba sheegtay waxaa ka shaqayn doona gudaheeda bilowga 3,000 oo qof, waxaana badda ka shaqayn doona 15,000 oo qof. Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Saciid Sulub Maxamed ayaa mar uu ka hadlayay magaalada Burq inuu tilmaamay in waqtigan la joogo ay muhiim tahay in bulshadu adkaysi u yeelato isla markaana la barto ka faa'iidaysiga xeebaha iyo badda. Waxaana uu tilmaamay in saboolnimada baahsan ee jirta ay adag tahay in laga baxo iyadoo aan laga faa'iidaysanin badda iyo kalluunka. Sanadka soo socda hadii aan la yidhaahdo ama sanadka dambe qadiisa, laba warshadood oo waaweyn baa laga furayaa kalluunka ah magaalada Berbera. Shaqo abuur badanna wuu ka soo baxayaa. Warshad ay leeyihiin kambaliga la yidhaaha Somtuna oo share holder uu ka yahay Dahabshiil, kambaliga Dahabshiil oo soo saaraysa qasaaca iyo kalluunka kale caadiga ahba, iyo warshad soo saaraysa kalluunka freshka ah oo aynu dalalka jaarkee dibadda u gudbin doono. Shaqo abuur baa ka samaysmayaa dad iyo u diyaargarooba meel aan lagu gaajoonayn laguna harraadayn. Waxoogaa cadceeda iyo hawo adag bay jirta waa badda, haddaanay nisaafu dala gelinna fakhri ka bixi mayno. Inkasta oo ay sanadahan ugu dambeeyey Somaliland korodhay, dadka ka faa'iidaysanaya dhinaca khayraadka kalluunka xeebaha Somaliland haddana waxaa weli jira in dadku ay aad u isticmaalaan marka la garab dhigo kalluunka hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan, taas oo dadka qaar ay ku macneeyaan in weli ay hoosayso fahamka bulshada ee la xidhiidha khayraadka badda iyo muhiimadda caafimaad iyo dhaqaale ee laga samayn karo ama laga heli karo gaar ahaana ka faa'iidaysiga kalluunka.